nimco maxamed malow ku sugan dalka UK isla markaa la soo xidhay shabakada wararka ee Buuhoodle nimco ku soo dhaw shabakada wararka ee Buuhoodle xawlan wanduuhay Xuseen Xasan Cabdi Naamir waaye nimco waxaan tiri doonaa gabay guwaba oo ka hadli doona xaaladda ku sugan yihiin gobolada SSC sidoo kale dagaal ka dhacay deegaanka Dhumay bal marka hore waxaan ku horeynaynaa bal xaaladan kolay way ka horeysaa kolay qof social media dawada tahay bal xaaladda marka hore maxaad ka leedahay ka dhacay xaaladda maanta dhibaato qof kasta oo dhibaato meel kasta joogo u soo gaarsiisay waayahay waxaan ku geli doonaa bal gabayga gudaha ah adoo noo bilaabaya nimco bal gabayga waa gudagal sheexawa jiifka qalbigu wuu sahwiyayaa kuwii laga samaystaan hadda sood u dirayaa South Africa suntii lagu hayay nagu salaameen sokeeyo miyay wada ahayn siciid ubadkiisa seedi iyo miyay sadaq ahayn suri soo dega taliho meel xun baad jalaqtamaysaan sooraha shisheeyaha iska jara waad ku silcideena suryadan istaagnaba hablaha sare u ooyeene soo raaca reeraha intiisa ma samaynayso cadowgaa dalkiinii sitee wada sabaynaya cisi iyo wanaag kula jecleen carre inaad joogto saf inaad la soo wada gasho sidiga aad layso sameecada adduunyada miyaad sid ka sugahayn soo eega odaygii Puntland sidigaad adigu aad lashay soo markii gelinaysa saacaduu ku haysaa dadkii daawada loo sidee inaad yara sarfto maaha muslim habidkaa si kastoo saayaba adag adiif shahiirad leeyahay masiidacaad saxiib wuxuu daayeeraysa ku joogaan adugna xasan sida taaska laynaysa ruubaantaa shiluunow haddaad sinaga diran weyd sigaadkii haddaad eegateen soorta lagu siiyo iyo doorkan soo yaacayee soolba isisiiye sagaaliga raggii laga dilay subax u qaareeyo hadduu yahay suldaan iyo hadduu yahay midkii saxaya maad sax u taqaaniini sokeeyaha sidii loo dilaad sax u taqaaniini sabaani ku suluudu ku siiyo ku darayay suluujiibka waxay idinka roon inaad sardhaysaan ama soo shaqad ku sameeyo maxaad ka leedahay xaaladda ka cusbanaatay deegaanada Dhumay iyo Kalabeer ee labada bilood walaha isku dagaaleen baharsabay qiyaada maxaad u jeedinaysaa baaq ku aadan raxma wallaahi waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo waxaad dilaysiin waa ubadkiinni waxaad xasuuqaysiin waa shacabkiinni waxaad qaxinaysiin waa maadadiinni wadankaad ka qaxinaysiin waa wadankoodii dhinac kasta dhibaata idinka xigto idinkana inaad xasuuqdaan waa wax laga xumaado weeyaan waa dhibaato maanta soo fadhaatay iyagoo ganaadale iyagoo qabiil weyn oo ballaaran ah iyagoo dal leh ina maanta ay guryo dadka ay fadhiyaan oo ay wada dawarsanayaan oo waxa garanaya aanay ku jirin oo dumarkoodii saa u wada rafaadsan yihiin meel walba gobollo kasta dumarkoodii sharaf bay ku nool yihiin calan baa madaxa u saaran idinkana maanta dumarkiinni weer bay xidhan yihiin way oynayaan wiilashoodii baad dilisiin oo naagiinni baad laynaysiin oo waayeelkiinni baad laynaysiin ilaahay ka cabsada dhulbahanto ilaahay ka cabsada waxaan dhahayaa waxay idiin gelayaan adduunka waxaana dhan ay idiin gelayaan sharaf xumadan iyo waxaanaad ku dhaqmaysa sharaftiina dhulbaanto ilaaliya oo sharaftiina dhulka ka qaada oo magaciinni daraawishnimo soo celiya oo ilaahay ka cabsada daweersiga iska daaya dhibaatada dhan oo maanta isku diraysa dhulbaante ee labadaa qabiil isku dirtayna waxaa ka dambaysa maleeshiyada Hargeysa baa qabiil ee dhulbaante wanaag ku sheekaysanaysa inay shar soo waday u malaynayaan waxaan oran lahaa dhulbahanta weyn oo laran oo qurux badan oo nimco leh oo gelin
إلهي تقوى ملكي إيمانسة وملكي هجاجسة dadka ka soo qaxay areerkiisa waxay ka soo qaxeen gubad meel yiraahdo weligood ma arkin meel ciid caasile oo gireen leh mara hada dhulkoodu waa daal waa dhul oo xeeytooyeen maxaa lahayaa damba sabata karaya iyaga damba waa meel qabli la qaysto oo wax aad iyo aad u xun marka dhulbaanta masirkiina ilaaliya oo shacabkiina iyo xeeytooy maxaa lahayaa maatadiina dhulka ka gurto isku xishoodo ilaahay ka cabsada jeedin lahaa oran lahaa waaye taasina waxay ahayd nimco malow oo ku sugan dalka ingiriiska UK isla markaa la soo xidhay shabakada wararka caalamiga Buuhoodle Production nimco aad waraysi kaga mahad celinayna